wareegtanka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe ayaa lagu magacaabay wasiiro iyo wasiir ku-xigeenna ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Axmed Madobe ayaa u qornay sida tan: markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland qodobka 72 ee cutubka 4 firqadiisa 3 ee awoodda madaxweynaha ee magacaabista xubnaha golaha fulinta ee Jubbaland. Marka uu la tashaday madaxweynaha ku-xigeenada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe uu magacaabay Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xidhiidhka caalamiga ah. Axmed Xasan Cumar, waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. Faarax Mukhtaar Da'uud, waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo xidhiidhka caalamiga ah. Halka Maxamed Cusmaan Jaamacna loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe ayaa sidoo kale waxa uu soo magacaabay mas-uuliyiinta maamulka degmada Doble ee gobolka Jubbada Hoose, taasoo ka mid noqotay degmooyinka Jubbaland ee madaxweynuhu uu sida tooska u bilaabay magacaabista maamuladooda. Dhanka kale, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe oo cuskanaya dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda degmada Doble oo dhowaan ka mid noqotay degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana loo magacaabay Maxamed Cumar Yuusuf Siraaji guddoomiyaha maxkamadda degmada Doble, halka Cabdinuur Weli Khaliifna loo magacaabay garsooraha maxkamadda degmada Doble ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Axmed Madobe ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland laga doonayo in ay si gaar ah ula shaqeeyaan mas-uuliyiintaasi. Arrin dhacda CBA Muqdisho.